su'aasha loo xaweeyaan haddii ilmaha yare caloosha ku jira isagoo 8 bilood ama 7 ama caloosha ku dhex jiro ay wareegto ma lagu tukanayaa sama la kafayaa maxay ilmaha yare hadduu soo dhaco isagoo bakhti ah caloosha ku dhex soconay isagoo bakhti ah hadduu soo dhaco waa la mayrayaa kafanna waa lagu xidhayaa waana la aasayaa laakiin salaad ma leh wallaahu aclam saaxiibkeena labaad wuxuu ku leeyahay inaan waxa weeyaan daalibu cilmi ara ahay rabbi maxaa iga caawinayaa inaan noqoto aan noqdo qof markaa waxa weeye caalim ah waxaa kaa caawinaya inaad caalim noqoto ugu horeyn go-aan alcaziina qofkuna go-aanka kama soo hadho ragga qaarkood baa taariikhdooda akhriya culimmadii waaweynaa iyagoo 25 jir ay bilaabeen cilmiga sida ibnu xasam oo kale qaarkood iyagoo 40 jirabay bilaabeen ardaynimada sida qafaal shaafici oo kale haddana waxay noqdeen culimo laga raajaco cilmigoo maraajic waaweyn qoray cimriga intii u hadhay marka go-aanku waa muhiim inaad waqhtigaaga bixiso oo aad muruqaaga bixisood maskaxdaada bixisood soo jeed la timaado iyo inaad cilmiga ehelkiisa ka qaadato iyo dadka aqoon-yahankii diinta si fiican kuu bari karaya waxaa laga yaabaa tala caalim ku siiyey inay 5 sano kuu badbaadiso oo kula halkaa mar intaa ku bilow sidaa yeel sidaa yeel adigu ha isqancinin oo cilmiga iska ha u dhex cararin ciddii ku jahayn leeda manhajka dalabka kuu samayn lahayd iyo habka waxbarashada raajac waxaad caalim ku noqon kartaa inaad waqti ku qaadato 5 habeen sheekh laguma noqdo walaa yunaalu lcilmu duuna nasabi waduuli suxbatin waduli talabi waduula linsaati falistimaaci falxifdi falfahmi maca ijtimaaci ereyada iyo shicirkaasi wuxuu ka turjumayaa aadaabta cilmiga waxaa ka mid a inay muddo dheer ku qaadato imaamu maalik sheekhiisii ibnu hurmus 10 sannadood buu gelinka hore subax walba ku kallahay ilaa salaada duhurna waxbuu ka soo baranayay innagana ardaydeenna 10 sannadood waa ku dirqi inay wax bartaan marka waqti dheer ku qaado laba arrimoodna isku dar inaad waxna xafido waxna fahamto cilmiga had iyo jeer wixii la xafido ayaa kuu tirsan dhalinyarada qaarkood iminka waxaa la yidhaha googleka yidhaahdaan click baan ka siin doonaayo markaasuu ii soo wada saarayaa waxaan doonayay laakiin kiligta dambeed ka siisaabaad jaahil ku noqonaysa haddii marka hore intood gujiso oo kuu soo daayo ood caalim noqoto ood ka jawaabto wixii lagu weydiiyey dee markaad ka qaadda miyaad xafidsan tahay jaahil baad haddana noqonaysa waxay yidhaahdeen alcilmu maa yuqdacu bihi lwaadi wa yucamaru bihi naadi cilmigu waa waxaad laabta ku sidateed ku maraysa kaymaha fagaarahana aad ku camirayso aadaabta kooyaalahaas iyo kuwo kaloo badan baa ka mid a iyo inaad ilaahay barida subxaanahu wa tacaala ducaaduna door muhiima bay ku leedo dadaalka way kabtaa waaye maanta in badan waxaa batay fira qadiimaha iyo magacyo badan iyagoo la kala baxay haddaan iska badaayo kuwaasaan islaamnimo ku faano ka waran markeenna horeba in firqo lagu faano kamaynaa soo hadal ee waxaynu ka hadlayna in islaam lagu faano alictizaazu bidiin lislaami buu ahaa cinwaanku diinta islaamka in lagu faano firqada haddii qaarkood loo cudur daaro waxay yidhaahdaan si diintu ay cisi u yeelato dadku ugu dhaqmaan baan u tacaawunoon isu kaashanay marka iskaashigii nooca ahaa islaamka si loo kor yeelo oo dadka loogu baaqo oo dadka loo baro haddii ururkaa iyo iskaashigaasi uu yahay oo wax inxiraaf iyo qallooca aanu lahayn dhib ma leh oo waxay soo gelaysaa watacaawanuu calaa albiri waataqwaa laakiin haddii khalkaa khadkaa laga leexdo oo sidii qabyaaladii iyo qolada ay noqoto oo waxa la ilaalinaya ee walaaga lehee ee dadka lagu kala qaybinaya firqadan iyo kooxdan uu noqdo sax ma aha oo waxay soo gelaysaa qaybtan dambe walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan dembi iyo xadgudub ha u uruurina oo ha isu kaashanina aayaddaasi waa qaacido weyn marka dadka muslimiinta ahay maadaamay dad shahaadanaya yihiin oo islaamka ku abtirsanaya walaag guud baa ka dhexeeya abtirsiimo iyo huwiya shayga loo yaqaano macnaa cidda ay yihiin iyo huwiyadeedii abtirsiimadooda ka dhexaysa marka abtirsiimada islaamka iyo muslimiinta waa inaanay dhaawicin waanay dadku la kala tegin wallaahu aclam jazaakallah khayr saaxiibka kale waxaa ku leeyahay
weysadaas weliga haddaan oo maydhanayo oo aan maraykashanay aan ku dhex weysaystaa maayahan saaxiibsa suuliga ama xamaamka waa lagu dhex weysaysan karaa sida dee loogu dhex maydhanayaba maydhigiiyo weysadii waa isku mid meeshii aad ku maydhatay waad ku weysaysan kartaa ilaan maydhigii waxa weeye jirkii oo la wada maydhay weysadiina waa xubnaha qaar oo la maydhay mararka qaarkoodna weysadii maydhiga waaba la israaciyaa mar haddaad wada niyato maydhiguna waajib yahay laakiin meeshu ayna tahay meel nadiifa aan wasakhi kugu soo duulduulayn taasun baa muhiima wallahu aclam جزاك الله خير كبر ما سوى شيء سوى بيسوى خيتري وحل يقول لي سوام كفرم بيل مركز دام سوام عليك سوام كفرم يمفرم ليقول لي إلهي بقى وحل فاتقوا الله ما استطعت إلهي كعب صلاة أنت كريسان عبادة دينا عب صدوم بكمت ستاو كريسان إيه أنت كريسان مركا واد يري ريسان دون تايو ayaabaha kolba aad caafimaad iyo fursad hayshaabaad soo qallayn doonta halkaad sunno ka soo milaayid faralkan uun ka soon bishii shan cisho toban cisho uu iska soo ururi doonaa laakiin waa inaad ku xisaabtantaa deyntan ilaahay kugu leeyahay kol haddaad iska bixin karayso inaad ummadaada ka safayso oo aanad fudaysanin taasu baa muhiima waa rasuulkeenu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa deynta ilaahay baa ta bani aadamka ka mudan xagga waxbixinta جزاك الله خير سؤال شنو حوي انا تي ما هي على وجه كل سو 60 مليون عام تطبع على وجه كل استعمال يوري توب ما نقول كان يا سما الله كف يا معي الماء يا هتو صار دعاي اسقو بختيا على وجه كل حسوني اسقو بختيا هتو صار دعو ولا ميريا كفنا ولا لو خريا وانا لا اسيا لكن صلاه ما له والله اعلم inantaasi hooyadeed bay la safatay aabaheedna way ka helisay ma laga yaabaa inay hinaastay talab iyada laftigeed oo hinaasu marmar buu hooyada dhaafa hablaha gaadhaa waana hinaasaha ugu khatarsanee odayga banaanka loogu tuuro haddaanu isaguna helin inamadiisii oo la hinaasayo isa soo barbartaagaya almuhim adigu labadaada waalid ha u kala helin midna inkaar ha ka kasbanin ee isu jiid oo isu muslax oo dulqaad yeelo waa labadaadii garab waa labadaadii gacmood aabba iyo hooyo marka waana nin iyo xaaskiyo waxaa laga yaabaa koor dhow inay heshiiyaan adigoo la hinaasay hooyada ee godob ka galay aabbaha ayaa waa islaan iyo odaygeedii aad arki doontaa iyagoo isla qoslaya marka inaanay bannaanka ku dhicine odaygiiyo islaanta kala dhex gelin ee mid hala safanine laakiin isu muslax oo isku buste oo erga ka gal wallahu aclam wadamada gaalada in loo safro cisigaa ku luma iminka waxaynu ka hadlaynay alictizaaz bidiin lislaami diinta islaamka in lagu faano soo waraysta dadkeenna jaaliyadaha dabadda ee wadamada gaalada u doontay baasaaborada cascas iyo doolarka abuubidaarka ah dadka u doortay halka iyo waxbarasho iyo caafimaad bal waxaa iminka haystaaga dhimbiil bay ku joogsadeen qaarkoodna kildhi bay madaxa la galeen oy leyin ilaahw yaa inooga saara markay runta kuu sheegaan halka yimaadaan waa arintiina nin la-eg haddaanu heli lahay war islaantii iyo caruurtii wax qanciya haddaanu heli lahayn bay cabanayaan dhaqaali yaraa waa la isugu yimid niger iyo wadaasaa lahayaa afrikaan iyo yaro madow ee muslimka ee soomaaliga daciifka maxaad sheegaysaa muwaadin mayhide aamus hadduu isxariifiyo ama wax laga yar dareemana baasboorka yaraababa lagala noqonaya marka sharciguma ogola waxyaabaha manaaficda adduunyada daraaddeed in loo tago wadan sheeye ee wadankaaga waxaad cisi ku leedahay baynu haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo soomaaliya haybadu halkaasay ku jirtaa marka cisiga waxaad ku leedahay rabbigaaga ood raacdo rasuulkaaga ood raacdo diintaadood raacdo dalkaagood joogto dadkaaga muslimiintoodu heshato wallahu aclam ninkaana arrinkiisu waa toobad macalaxa jeclo Ha ha ha.
وأن توبت كنا يا أبوي لكن وحياة خمرية كشة قيستها هراء ما يسقها يستاه توبضة شروده هذا وحكم إذا حمانت إن أتقعنت كقاض بره ده حاران تحاران نما وجود حولها تكسر صارت ولي وحاران وحده قد خمرية دراجة قات كان إنه حاران يوادو جيد حولها تكسر صارت وحاران مركا توبت كان تنا توبضة هذا وحكم إذا إن أدناه جود جلس iskuula daha lagu dhiso wadooyinka lagu dhiso ceerasha biyaha mujtamaaca lagu jeexo fuqarada iyo masaakiinta guriyaha lagu sameeyo halkaas waa dariiqatu takhallusi min almal alharam bala malka haramta sida looga takhallusaa waa sida hadaa oran lahayd oo aniguna maxaa leeyahay ninkayga xoolaha lahaa ama gabadhayda xoolaha lahayd waa ban faramad noo cidlaan taaganahay de waxaad haysataa ilaahay baad haysataa iyo bushaaradiis لا يحكر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسب قفك إلهي كعب سدفرج بوسين ما لا نفل بك أرساق قفك إلهي كتير سدين وان كفلنا هاي بولي هاي مركا إن يروندتك كاما هاي انت ساب إلهي بك سين وبركين دورا وبدل خير لكون نقن دورا سلاشي ما قلت القصة سليكم حوليكم بنائي قفكي مخروج خروج كده محل وجه شيله يعني نصدع شاف خروج فقط ما تبليغ على قد دولي بلي يرادو ساس وجه شيله تبليغ أحبه كده دولينا شقوا نكسم بها يعني أنت عدا وحكي لي مين إذن كناكو قوى تذكى مسلمين تونا نصيحة يسكولين ولا الكايو دعوة وذا دين وذا حتى ذا حقل ذاكو أركت أول نصيحة أنت سال لقاه دوني keeba oranaya anigu wada fid baanay magaca doonto sheego kooxaha qof oranaya aniga arrinkaygu macsuum baanahay oo isku tibareen khald ba maleeymi jiraa qof walaba khald buu leeyahay marka dadaalkeenu waa inuu laabuda an yatakamal laabuda an tatakamala juhuduna wala tatanaqad dadaalkeenu waa inuu istamaystira oo aanu istuqaynin madaficda inuu shisheeyaha iyo munaafiqa iyo gaalka ku ridi lahayna tiradeeda ayayna soo gaabino halkeenan hoose ayayna ku ridi soo saamaa bada fiicdi iyo tamartay inuu shisheeyaha iyo cadawga u haysanay hadaynu inagu isku hurgufno soo fandhaalku nabigu sheegay la inagu cunay maayo marka dadka muslimiinta waa dadan isku maqnayn ee isu maqan oo istoosinayo istiirinaya oo aan isceebeynayno isu naseexaynaya hadafkeenu waa ka weeye sidoo nabiguna ku rabeen ee calayhi salaatu wasalaam dadka isku dhaca ama asxaabta ama qalad ka yimaada waa nasiixada iyo toosinta الدين النصيحة لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامة دمي كان الله نعف كيوارد كان الله نعف وحينو هينبا الله ينو بركي وحينو كبقى إننا الله ينقبت بادي تدك ينقبك الله ينو عافيو مدوية مدير مدين ندقيسنا يمدين أركي يبا تدك إن مسلمين تأي إيهل كينا الله عافيو عذر كان الله كطل قاضو عريدي كان الله كسارو عبشدنا الله كفيدو عرورتنا الله إنه وناتي أبتك إيه أوريها إيه أهلك إيه دينت إيه أرساقت إنت بقى الله إنه بركة وحال الله وحين نكبق إن الشيطان الشرك حمان الشروذين لنا الله إنه ويداري ولا إله إنا ربان ملك استوى مسلم كل ربان يهينا إلهي نسرقي ساسي إلهي نسرقي ساوسو ددتشي إلهي نسرقي ساوسو ددتشي إنك نقول يقوب أنما الله نسي قلوبتي أننا الله ولا علي خلاف كان الله إنك أحساره دل كان الله إنه بركة صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك.